maxkamad ku taala magaalada Saint Cloud ee dalka Mareykanka ayaa xabsiyo dhaadheer ku xukuntay saddex nin oo Soomaali ah oo lagu eedeeyay in ay geysteen fal dambiyeedii isugu jira Afdobiya Kufse. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Maxamed Xasan Cabdi oo 24 sano jir ah in ka badan 72 sano oo xadhiga Cabdiraxiin Cumar Cali oo 22 sano jir ah wax lagu xukumay 30 sano oo xadhiga, halka Sahal Cabdi Xasan oo 25 sano jir ah lagu xukumay 15 sano oo xadhiga. Ragan ayaa lagu soo eedeeyay inay bartamaha magaalada si ka aftoobteen haweeneeda lagu soo eedeeyay in ay kufsadeen. Baaritaan dheer oo lagu sameeyay ragan ayaa waxaa lagu soo helay ama la ogaaday in iyagu ay ka dambeeyeen kufsiga haweeneedaasi, waxaana falkaasi dhacay dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2022. Booliisku waxay sheegeen in muuqaallo la helay ay ka caawiyeen inay aqoonsadaan gaariga ay la socdeen ragan, kaas oo yaalay kaalin shidaal oo u dhow goobta uu fal dambiyeedku ka dhacay. Dhammaan ba saddexda nin ayaa la arkay iyagoo galaya xarunta shidaalka dhowr jeer habeenkii oo dhan, taas oo ku beegnayda waqtiga weerarku.